فضم هيرد او لغو ابال مريي فرستي اواد ومروذي فنانكي عمر دوليه عليه اللاو نحريستي اسلامر كان الصون نغطي قبر دي اوغو هريسي اي نغطا فنان يووريه برنامج كان يوغو دقالي يو حارب عمر كالي انا وير عبداللهي سوامالي ان وحان كالورا بانا ويرو هويو فادمو هيرد وبرنامج كينا ان ديبو حان اوغو ديگانيني وحاربني ان دمان دادكا حفلات كسو قيب قليا مناسبة فادمة هيرت أبال مرنت الله سيني حسك الله سيني وحان ربعين تاريخ فادمة هيرت وقوبا أنكشي كيو أنيني أخريو سيادوغة تان داد بدن أيال لغي أبا مقع فادمة هيرت مركي مقلان انتين بدن ولي إن آدن هارو مقلان ما دن وغين لكن فادمة هيرت وحان ربع halkay mudan tahay qof dhigi kara caawa ee uma maleeyay inuu jiro ee dad badan oo taariikhdeeda ka hadal kara way jiraan laakiin mudanteeda iyo habal iyo haldoornimadeed iyo halabuurkeeda way yarihiin qof meesha dhigi kara taariikhdeeda marka waan ku qasbanahay inaan akhriyo Fadumo Hiret oo ku magac dheer Fadumo Kenya ayaa loo yaqaan dad badan ay u yaqaanaan waxay ku dhalatay een bilowgii 1942 een magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal waxayna ka mid ahayd gabdhihii ugu horeeyay ee ku soo biiray fanka Soomaaliya een waxay kale oo ay ahayd qofkii ugu horeeyay noqotay wariyey ugu horeeyay dumar ah Soomaaliya qof wariye ah Soomaaliya oo dumar inta badan rag ayaa la maqlaa laakiin qofkii ugu horeeyay female ama journalist ama reporter noqda ayay ahayd en bloggi nolosheeda hore Fadumo Hiret waxay yaraanteeda ku soo barbaartay magaalada Buule Burde ee gobolka Hiiraan kadibna waxay markii dambe qoyskooda u soo guureen magaalada Muqdisho halkaas oo ay ka bilowday en barashada dugsiga Qur'aanka Fadumo Hiret waa hooyo dhashay shan caruur ah laba gabdhood iyo saddex wiil inta badan SYL marka laga hadlayo rag ayaa laga hadlaa laakiin waxa ka mid ahayd gabdhihii iyo dumarkii ka qayb qaatay halgankii Soomaaliya dadkii dahabkooda gadi jiray ee Hiili Hooba la garab taagnaa dhalinyaradii SYL Fadumo waxaan sheegay soo kale waxay u dhashay gabar fanaaniinta waaweyn hoobalada waa bari kamid ahaa Cumar Dhuule aad wada taqaaneen dad badan yaqaaneen oo kamid ahaa Alaawna Xariste fanaaniinta waaweyneed waa bari ayay waxa u dhashay Saaro Saaro oo gobolka nala degan inta badan dumarkeena qof walba uu yaqaano aroosyada xafladaha kooda Luulyo qofka hadda oo maaratay arrimaha heesaha wadaniga noo qaada ah ayay hooyo u tahay Fadumo waxay waxbarashadeeda dugsiga hoose dhexe ku soo qaadatay iskuuladii uu Talyaaniga markaas gacanta ku hayay iskuula Soomaali ee leedahay ma aysan jirin marka Talyaaniga iskuuladii gacanta ku hayeen ayay wax ku soo baratay Xasan Haaji Barsane oo ka mid ahaa halgamayaashii Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyay habdhaqankii iyo dhibaatooyinkii gumaysayaashu ay shacabka Soomaaliyeed ay ku hayeen sidoo kale waxay ka qalinjabisay jaamacaddii ummadda farceeda kulliyadda culuunta siyaasadda intii u dhaxaysay 1986 ilaa 1990 Fadumo Hiret ayaa sidoo kale waxa ay wax ka baratay macadkii IMTC ee gobolka Minnesota ama MCTC ayaa laga wadaa gobolka Minnesota ana kaas xasuusta Franklin Library Learning Centerka ku taala iyo MCTC markay aadi jirtay dadkii ku dhiiranaa ka warhayay ayaan taas ahay taas aniga markhaati u ahaa kuwan kale waa wax la ii soo qoray oon akhrinayo kadib waxay sii aaday ka qalinjabisay jaamacadda Metro State University ay ka qalinjabisay 2016 marka fanaanimadii fankii waxa u dheeraa warbaahintii waxaa kale oo u sii dheeraa sidaan sheegay inay taariikh qofkii ugu horeeyay ee haweena dumar waxay tareenii toobar u aaday dalka Raashiya waxay ka mid ahayd gabdhihii ugu horeeyay ee ku biiray warbaahinta Soomaaliya sanadkii 1964 iyo 1968
waxay ka mid noqotay marka madbacadii qaranka dadkii iyagu markaas ku biiray ee marka laga reebo ee idaacadda iyo warbaahinta marka laga reebo xifrad shaqo ahaan muddo 35 sano ka badan ayay wariye ahayd oo ku shaqeynaysay ee xifrada inay report ama wariye ay ahaato dhanka siyaasadda iyo bulshada hadii laga hadlo kaalin weyn ayay ka soo qaadatay waan igi idin sheegay waa dadkii garabka ahaa waa dadkii nasiibka u yeeshay xitaa dhalinyaradii ama dadkii u soo halgamay dalkeena guulihii aan uga xurownay gumaystayaasha ayay caruurna u dhashay kana dadkii garab taagnaa iyagu ka midka ahaa ayay ka mid ahayd marka waxaan rabaa gaar ahaan awaadka caawa waxa loogu xushay faadumo inay tahay taariikhdeeda iyadoo video oo kooban ayaa waxaan soo gelinaynaa soo dhigi doonaa baraha bulshada si gaar ah abaalmarinta marka la siiyo ayaa lagu darayaa maamuuska waxaa loogu talagalay in la tuso dadkeenna taariikhda noocaas oo kale leh inaan abaalmarino inta ay nool yihiin ee gobolka joogaan gobolka dadka nala joogana inay ogaadaan faadumo hirad oo kale dad badan oo aan aqoonin ayaa jira dhalinyaro badan gabdho badan oo hadda shugriyo kale oo miidiyada maaragtay ku jirta ayay waxay u tahay dadkii ay ku dayan lahayd inta badan rag ayay arkaan marka faadumo aniga waan wada shaqaynay nasiib ayaan u yeeshay iyada iyo saciid faaheye confederation of somali community dhiirigelin iyo mentor qof aan mar walba su-aal haddii aan u qabo xagga dhaqanka iyo ku saabsan marka weliba aan abaabulayno kowda luulyo xafladda kowda luulyo taariikhda dadka hormuudkan oo aan nooga sheekeeya ayay ahayd waxaan rabaa qof kursi fadhiya ma rabo inaan arko faadumo marka lasoo dhaweynayo hooyo faadumo mudnaanta ee mudan tahay caawa in la wada istaago laila soo dhaweeyo walaalkii cabdulaahi adigoona soo dhawow faadumo hooyo ayaan dhahayaa faadumo ma dhihi karo hooyadeen halyeygeenna hormuudkeenna hooyadeena faadumo cabdulaahi sababta uu yimid washington d c uga yimid waxay ahayd maadaama library of congresska uu ka shaqeeyo waa meesha taariikhda lagu xuso soomaali dadkii wax ku baran jiray manhajkii wax lagu baran jiray oo sidiisa ayaa yaala taariikhda ayaa taalla buuggii uu hadda u sheegaya xuska marka qof ugu mudan caawa taariikhda faadumo waa qof xogogaal u ah kana akhriya waxna ka qora marka soo dhowo sharaf ayay noo tahay hooyo maaragtay ah reer minnesota cabdulaahi habeen wanaagsan waxaa sharafii ah inaan caawa halkan aanu ku samayno xafladan weyn waxaa mahadle dadkii soo qabanqaabiyey waxaa mahadle dhalinyaradii ku dadaashay inay xafladatan mid hana qaada noqoto iyo walaalkeena inoo ka yimi maxay ahayd washington d c runtii ma ogeyna isku kursi baanu is ag fadhina mana ka warqabin aada ayay u mahadsan yihiin walaalkii hadda akrinahay taariikhdeyda waxay ka bilaabatay horta buulo birda ayaan ku koray sidii uu sheegay buulo birdaan ku koray garowna waa ku dhashay hase ahaatee yaraantaydii waxaan ahaa qof firfircoon oo jecel inay wuxuun samayso darisyoonkii leegada ayuu guriga iyagu ahaa ee buulo birde waxaa nala bari jiray 15 May waxaa nala bari jiray heesaha lagu ammaanahayo xorriyadda iyo maxay ahayd buraanburada loo tirinhayo madaxda waxaa ka mid ahaa gabdhihii oran jiray buraanburadoodii xaq baan u lahayne nina nooma siin xarago xeerka iyaga ma aha inay gaalan xukunta
عبد الله إسا أيا هرمود وها إن ماركي يونايتد نيشن كا أي عاد هين وفتقو وفتي عاد عرس بوها أو سيكستو لوغر غريان مرنا أو غولين إنو إبسدو وفتقين وشددي أهيد صومالي إن حرية لغارسي أديان بانو وأمانينا دحالكي أي نوصو بيين نواكو مهد سنيهين أسيشي سعبيق الصوماليات مرنا كما أبال كدرو قفكي سميي وهو ناكسن وحنك سوقاتان يا هل برامبرو ها اللو هبرتي لشي أدن دحل كمودن اللو ضغي دلايو نار هكو دوين أننا لمن اللو نور كنو دوي نور كمركا سوحو ها حريد إلا مقدبا كجري وحنك سو دو بجري برنامجي ياب لغو تاريخ أيان كسو دو بجري هالقمي ياشي نقوينا أوسو هالقمي ومركي استعمارك وحرية دينا محايا هيدو دالكي نكتغي وحبا وحير أو تشغا لمسين وهي مركي خوربة داد بالسي ديار صغي أو سكولة بوليس وهو سكولة محايا هيد political science وحلي رادو بو سميستي dadku hadhow u dhiibayo jagooyinka leegadii marka ay soo halgantay wax jagooyin iyo madaxnimo lama siin waxay markaa ku dadaaleen oo ay islahaayeen oo anigu aan ka soo duubi jiray iyagoo leh anagu waxaan u halgamaynay in dalka igu xurriyad qaato in talyaanigu darajana sii siiyo markuu sii baxayo waxba noogma fadhiin mana ka rabinba sababtu waxa weeye waa wixii aanu dalka iga saareen ilaa waqtigaas adiga marna waxaan ahaa fanaaniintii ugu horeysay oo anigu aan ka noolahay hadda waa dalays waa dunyo waa gabdho kale xataa waqti dambe gabdhihii badnaa oo ay ka mid tahay Faadimo Qaasin iyo saada cali iyo gabdhahan kale oo markii dambe hadda ay dhawaayeen fankoodu oo dhintay laakiin dalays iyo dunyo waxay ahaayeen waxaanu ahayn saddexdii gabdhood oo markaanu raadiyaha u socono dhagax lala dhihi jiray waana la tuuriyeyn jiray annaga oo dhiig baxayna oo nala tuuriyeynayo baana idaacadda khasab ku geli jiray inaan barnaamij sameeyo kolle aanugu wariyay u horeeyay ahaa iyo inaan heesno baabuurna la ku qaadayna ma jirin idaacaddu hal qol oo keliya ahayd waxayna ku tiri xero military bay ku taalay hadda idaacaddu meesha ay ku taalo waa xero military bay ahayd marka idaacaddaas baanu marka aanu heesayno toos baan u heesayna ma lahayn wax lagu duubo marka aanu hadlayno sidoo kale waxaan xusuustaa in la yiraa cali sugule oo laba intay isdharbaaxday yiri waraabadu sooyin kala qabta waana ka baxday idaacaddu wax ka baxday waxaas in laga sheego idaacadna ma ahayn yacni tabar iyo tabar darada meesha ku jirtay waxay ahayd mid aan u halgamayn runtii wadaadadii calmaan bay soo qaateen qaarkoodna tuuriyey bay galeen oo halkaasna lagu sugay in dhagax madaxna kaga dhufto annagoo dhiigayna gelaynay oo nala tuuriyeyey oo bararay baan haddana waxaan gelaynay idaacadda waa kumintidnay waayo gabdhaha soomaaliyeed miyiga jooga haantooday tumanayeen buraanburkooday cayaarayeen
ciyaarahani daahiye dhanqanka oo hadda aan la ciyaarayo bay ciyaarayeen sidee annaga markana loo ku diiday inaan raadi ah keeso inaan ruwaaydaha sameeyno ruwaaydahan sameeyneen hadda ruwaaydaha markii hore waxa sameeyneen niman ba sameeyney oo naag mataliyo dharka qaadanaya naaga iyo habra maxay ahayd habraha waa la caayi jiray xataa markay hadlayso sidaan hadda u hadlayo mindha bay u hadlayeen marka waxaa jirtay in aanu halgan dheer u marno in gabar heesaysa la arko in gabar buraanburaysa la arko in gabar gabyaysa la arko gabdhuhu inay hal abuur noqdaan hal abuurkoodu la arko maya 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 ma rabno in gabdhuhu ay dadka hortiisa ku heesaan waa jabinay laynkaas waa laga tallaabsaday kumaan kun gabdhood baa ka bacdi heesayay hadda oo maaragtay intaasoo fanaaniina soo baxday haddaanan markii ku dhaqaaqin oo annagu aanan noqonin kuwa dhagaxa lala dhacayo gabdhuhu markaan sidaas bay sii ahaan lahaayeen kolay waa xoroobi lahaayeen laakiin sidaasay ahaan lahaayeen marka halgan baan u soo maray fanka halgan baan u soo maray waxaan u soo maray in naftaydii ay ciriiri ku gasho waxaan mahad lahaa dhallinyaro soomaaliyeed oo fanka jecel oo inaanu hadallo jecel baa iyaguna markii idaacadda u soconno bayna sii raaci jireen si ay dhagaxa wadaadada ugu tuuraan iyo inta kalinto nadaba iyo axsi dhagaxii tuuryada iyagii baan ku celinay kuwiina tuuriyeynayay baan ku celinay markaa kabacdi idaacadda tuuryo looguma imaan waqtiga wixii ka dambeysay dhallinyaraa naga celisay runtii waxa weeye hadda bug taariikhda idaa baan qoraya inkastoo haaf ii yahay nus ii yahay haddana waxaan ku dadaalay in maaragtay aan sii dhammaystiro markaa si fiican baa loo aqriyi doonaa haweenku dhibkii ay soo mareen oo u soo mareen inay hal abuur noqdaan inay mas-uuliyad qaadaan in ay ragga ka mid yihiin ama ka sii ninna hooyadii kama weyna uu ka sii maaragtay ka sii mudan yihiin waxaan ka xasuustaa markaa in aan raadiyaha barnaamijkii u horreysay oon ka sheegay wuxuu ahaa barnaamijkii lugabaxsi baa loola jiray wuxuu la mid ahaa barnaamijkii bandhigi raadiyaha oo kale waxay ahaayeen waraaqihii u horreeyey oo naloo dhiibay aniga nin muruudi loran jiray ogeysiis idaacaddu waxay ahayd halkii lawaa adeega qof gaaban dhererkiisa anigoo kale ah bayba ahayd matoorku xataa xaafadaha qaar baan laga maqli jiray waxa weeye idaacaddaas ayaa dadku aada u xiiseen horta dadka soomaaliyeed oo waagaa joogay dad aada u wanaagsan oo dowladnimada jecel oo u halgamaya oon qabiil lahayn waxaan xasuustaa dalays oo annagoo shineema afrika hoos marayna bay nin qabiil ku sheegtay tiri ninkii hebel hebel ahaa markaas kulli wixii dariiqa maray waa iyadii baa lasoo wada dhugtalay waa maxay masiibada oo sheegaysa qabyaaladda dadkao dhan dariiqa maray waa sidii wax laga naxay oo kale baa kullina lasoo wada dhugtay waa xishoonay waa isku yaxyaxnay idaacadda markii aanu ka nimo soo noqonay maxay ahayd makhaayad bay ahayd idaacadda ku taallay shineema afrika dhabarkeeda wala gurguurashaan ku maray oo dariishadda inay naga arkin halkaas oo ay nimankaasi waxna yeerin sida qabiil loo nibcaa xasuustaydii waxa weeye waa aada bay u badan tahay laakiin dhankii fanka iyo weriyanimada waxay ahayd bilow bay annaga nagu ahayd
waxaanu ahayn dad wadankooda aad u jecel baanu ahay. Waxaas oo dhan lacagna la kuma siin jirin. Waxay ahaayeen mid aanu wadankayaga ugu tabarucayno. Mushaarkaygu wuxuu ahaa 25 shilin. 25 shilin baanu guri ku kiraysanaynay oonu xaflad kasta dhar ka soo gadanaynay. Waxay ahayd lacag aad u adag bay lacagteennu waagaas. Waxay ahayd waddan waxaan u malaynayaa Kenya xataa shilinkooda 3 shilin oo Kenya ah baa shilinkeennu ahaa markaa halkeena 3 shilin oo Kenya. Inaanu ka horumarsanayn oo ka dhaqaale fiicnayn waagaas xataa. Markaa waxa weeye dhalinyaro hadday goosato inay wax qabato waxbay qabanaysaa. Dhalinyaradii xorriyadda aasaaska u ahayd, dhalinyarkaasii waday dhalinyaradii aasaaska u ahayd waxay ahaayeen dhalinyaro yaryar oon cidna mushaar ka qaadanayn, oon cidna abaalmarin kaga raadsanayn bay u badnaayeen. Dhalinyarada waxaan leeyahay inta aanu ka maray halgankaas, inta aanu ka maray in la eg dhalinyaro meel alla meeshaad joogtaan ka mara. Anigu anagoo 2 jaamacadood sida wiilka hadda u sheegayay, midna dibadda ku soo qaatay, midna Soomaaliya ku soo qaatay. Halka markaan shahaadadaydii intii aan watay, intii iga luntay maayeen, waa igu filay. Laakiin waxaa la yiri shahaadada dibadda laga keenay waxba kuma qaadanayn. Library inaa wax ku akhristaan kasoo bilaabay. Waa sii waday. Shahaado oo dugsi sarena waa haystay. College-ka oo MCTC baan 2011 ka qalin jiray. 2016 kiina Metro State University. Walaal war habar baa wax baranaysa. War bal maxaan anagu dad badan baa dhiirri geliyay runtii oo wax bartay. Oo ku bartay yacni habar baa maxaa adiga ku dhigay. Marka waxbarasho ma leh. Xilligaad doontid baad baran kartaa, adoo weyn baad wax baran kartaa. Waqti ay xadidan tahay ma leh. Intii yarayda hadda ii dhimanaydna shil baan galay oo lugaha wax baan ka noqday. Marka kaas ayaa maaragtay iga soo gaabiyay heerkii aan rabay iyo hadda duqnimada. Waxaan weli jeclahay in aan ummadayda wax u sheego wixii horey loo soo maray iyo wixii naga dhimanaaday oo qabyaaladu naga dhintay iyo danaysiga soo baxay. Hadda danaysiga soo baxay dhalinyaro la dagaalama, waxbarashada ku dadaala, sharafteennana ku dadaala, sharafteenna lagu dadaalo in qof waliba ambassador yahay oo wixii isaga sharaftiisa ku dhaca annagoo dhan inuu ku dhacay. Haddaan caawa dhan hadlo waa laga bixi maayo. Waa sii wadi karaa wax wada cusub waliba, laakiin mahadsanid.